iyadoo ay dhalinyaro badan oo ka soo jeeda dalkeena Soomaaliya ay isbeddel weyn ka sameeyeen noloshooda iyo tan bulshada dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota oo ay saameyn ku yeesheen arrimaha siyaasadda ayaa haddana mar kale waxaa soo baxaya xubno u tartamaya jagooyinka siyaasiga ah Luqmaan Cabdi oo ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhashay waxna ku bartay dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Minnesota ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday inuu u taagan yahay gudoomiyaha degmada Afraad ee golaha deegaanka magaalada Bloemfontein ee gobolka Minnesota Luqmaan ayaa waxa halkaa lagu qabtay xaflad aad u ballaaran ay ka soo qayb galeen bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan waxana dadkii ka soo qayb galay ay ku bogaadiyeen dadaalkiisa iyo hoggaanimada uu maanta muujiyay Luqmaan ayaa waxa uu ka sharaxay xisbiga Jabuuriga oo inta badan dadka Soomaaliyeed aan lagu baran dadkii ka soo qayb galay oo isugu shubay bulshada Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan ayaa waxa ay soo dhaweeyeen u sharaxnimada Luqmaan si fiican baan u naqaanaa waa ku kalsoonahay kartidiisa waa ku kalsoonahay da'diisa waana hubaa Soomaali oo dhan wuxuu u noqon doonaa hoggaan ay ku daba faylaan wax badanna u qabto sida carruurta da'diisa Luqmaan geesinimu muujiyay inaan caawimuun mudan yahay dimuqraadigu runtii lalama xisaabtamin insha Allah ta'ala kulli waa lala xisaabtami doonaa iyagana insha Allah ta'ala anagu people of issue baana people of xisbi minnihin cidi wax noo qabata oo danaheenna ma taqaanaa ka shaqeysa baan isku tiimnahay rajaynaynaa inaad ku soo baxdo insha Allah inaad ku soo baxdo ku guuleysato Faisal Deri iyo ragga Republicanka ah waxaan ka codsanaynaa in gacan la siiyo ninkan waxaan qiyaaseynaa inaad guuleysan doonto marka aan qiimeeyay xilliga aad bilowday iyo geesinimadaada iyo talagalkaagu inuu yahay dhalkii aabaha inaan hadda uga tagin hooyo Jamila Xasan waa hooyo ku nool degmada uu ka sharaxan yahay Luqmaan iyadoo sheegtay inay u fahmayo caqabadaha haysta dhalinyarada waxayna bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay codkooda siiyaan waxaan idinka codsanayaa inaad codkiisa siisiin Luqmaan Cabdi maadaama uu yahay nin dhalinyaro ah oo la koray ilmaha Bloemfontein degan ama yaqaana si uu u xaliyo dhibaatooyinka ilmaha yararka oo da'diisa ah Faisal Cabdi Dari oo wakiilka xisbiga jamhuuriga ee gobolka Minnesota wuxuuna soo dhaweeyey musharaxnimada Luqmaan isagoo bulshada u faahfaahiyay sida ay ugu heli karaan Luqmaan Cabdi You call friends to you fund the campaign Nambarka saddexaad how many of you about 2 hours a week just only 2 hours a week do phone banking samayn kara inay dad wacaan telefoono telefoonada anaga siinana dadka wici lahayn we will give you the numbers qofka wici lahayd iyo telefoonkiisa magacisa anaga ku siinana how many of you can do 2 hours a week in somali or in english all that's all it takes so Luqmaan marka campaignkiisa la soo xireedo you can write your name in a 4 saacadood wiiga shaqad wici karta dad inaad 6 saacadood wici karto inaad 10 saacadood wici karto it all makes difference so all those small things will make a difference the fifth one how many family members at taqaano are willing in a loan sign magaca Luqmaan ku gureen gurigooda ku hor dhigistan can you figure that out if you can get 100 from this room alone then those 100 would get another 100 kala helaysan so guri kasto oo district 4 ku yaala waxaan rabnaa within the next 4 5 6 weeks after august 1st ba la register gareynaya or it's still we got one or more 2 days once you he's an official oo noqdo you can put everywhere in the district his name qaar ka mid ah dhalinyaradii ka soo qayb galay xafladda ayaa iyaguna waxa ay ka sheekeyeen Luqmaan iyo aqoonta ay u leeyihiin Luqmaan in badan ma naqaanaa wax ka mid ah dhalinyarada farfaxan ee deegaan Bloemfontein waa nin aad farfaxan oo aqoon leh dhalinyarada iyo dadka waaweyn labadaba ku dhex jira aqoon fiican oo leh waxay u baahan tahay Bloemfontein kana qayb qaadata dhalinyarada baahiyahooda iyo dadka deegaan ku nool Minnesota gobolka waliba xaafadda Bloemfontein My name is Bilqis Sabukar. I know Luqmaan for a very long time and I believe that he is the best candidate for this District 4 Bloomington Minnesota City Council. He is around our age like in the age group of our generation and I believe that he can solve problems like the opioid epidemic and other issues that our community faces so I believe that he is the best candidate and we should all vote for Luqmaan Cabdi first district 4 Bloomington Minnesota in November Luqmaan aya markay ay xafladu soo idlaatay waxa aan weydiyay
waxyaalaha uu qaban doono hadii la doorto wuxuu ku jawaabay waxa rabaa ila magaaladan isbeddel weyn ila u keen araba waxa rabaa dhalinyarada magaalada digan ila caawiyo dhalinyarada oo clinic iyo daawooyinka addiction ku galeen waxa rabaa ila shaqo fiican uu qabto oo caawiyo oo fahmo cilada heesto oo soo dhaweeyo waxaan rabaa guriyaha hadda apartment kareesinaysid kirada hadda cirki maraysa waxa rabaa ila wax oo dadka si ugu qaban karo si u kala tuuli karo oo sidad ku soo dhaweyn karo oo si kirada oo lagu yareeyo dadka meesha ama guriyo jirto oo kirada oo dadka oo lacagta intii awoodi karaan bixin karaan arada ka dhiso qaybta ugu saddexaadna waxaa waaye shaqooyinka haddaba u badanaa jirta oo iska fariyaan oo shaqada shaqooyin la-aan shaqo la-aan ahaayo marka waxaa rabaa dadkaas waxaa rabaa inaa dadkaasina taas shaqo abuuro oo u keeno oo dadku ku xiro oo dadka shaqooyinka haystaan arola ku xiro caawiyo marka waxaa waaye intaas waa saddex leewaa waxyaalaha kale shaqada arola qabto uu badan yahay marka insha allah sasaan u balanna Luqmaan ayaa noqonaya Soomaaliga labaad ee isu soo taaga degmada afraad ee guraha deegaanka magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota dhalinyarada Soomaaliyeed ee isdila dhinaca kalena isticmaala arrimaha daroogada ayaa ku soo badanaya gobolka Minnesota iyadoo Luqmaan uu sheegay inuu wax ka qaban doono hadda keen Cabdi Ismaaciil warbaahinta qaranka Minnesota Mareykanka